وير الأرض هي دول أه أو أي سوق على الأرض يرد الصومالي إن كبرنا لب يلا بعطنكم لب يلا عطنكم أو كومنتي على جبه يي لأن يرد الصومالي شال حالة تو أسفكر شال القصي بلام واحد remember 19 كوني سجل بقولي تدبي تتوعطنكي 1977 سوا حسوسو أبي أحمد أبي حي أفكر الشيء دي ونبي عادي هين أيا قابتن كده عادي and وحماش يسكو صور صدي دمان and مقرن ساي لأن يرد الصومالي ملسي تشوجان and فتشيش المركن اللي هذا وحوري على السبب وعس مدة صدحات الصومالية حقيقة توبي الصومالي أيا أسكنه السلام عليكم سمالي محمد ملك سودو بي دافيدك جوكتان سودو بدا صاحب بيال مركز كوري سنة صامر تانتي توحن قاعو سنة داوتا مقال كنا اللي كريسي مقال كنا الميل دير كارسي سن والله يقوكو عمامدان لمان انتها في سمالي كو هذا الشا وحدوني اكو دريس تاقمان توكا قاها اللو شالتو ودادا شعر عادي وينو دو وينو حلو داتي بيتش لعادو Grid of Somali in Grid of Africa لعادو ايا لو داتي ويجاس إنك بدن دور يلا واتن كل أكمن تبلغ بهي مقالة عد سوي تبي وصورك معلمهم وحكاش جن تاي سومالي أو دادش سمين سمي على لجبسني قسم ندو أي أنا لو ريجي يا وما المهم يودن بيه وحن يودك سنين كلب مال سومالي دو إن الدف أورنسي سيد أسرة كرة ده حيصدي بدي سومالي لأن سومالي تبي يعلمي سياسة ده تاتكي سومالي دمنت ولا سياسة من غير حالة وحن يودوين وينكو دوبر هني odayga iska bin haaji oo balaminaya dhalinyarada Soomaaliyeed leh war dhalinyarada Soomaaliyeed ee banki Abiy Ahmed aha beejkiisa hal laga warhayo oo haloo daato markuu xoso dhigo kadibna dhalinyarada ee community land waxa qaadeen weerar aan inaba caadi ahayn weerarkaas oo ay ku qaadeen raisul wasaaraha Itoobiya mudane Abiy Ahmed oo magaran saayay bartiisa Facebook-ga muqaal ku soo baxay waxa laga soo jeestay beejkii ha Grid Africa ee magaran saay muqaalada baahini oo maalmahan ba sidii uu arkay dhowr ilaa tan ka kooban commentii arimaha Soomaalida hablay Soomaalida ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee caasimadda Burco wuxuu dawada u qabtay dhamaan deegaanada Soomaalida oo dhan wuxuu dawada u qabtay dhamaan dadka caanka ah ee Soomaalida oo dhan wuxuu dawada u qabtay dhamaan meel kasto ay joogan ba qofka Soomaali ah ayaa soo dhigaya oo wuxuu la yaa magaran saay weerarkiina baan caadi ahayn ee lagu soo qaaday hadaba waxa dhacay weerar kale oo ismiidaamineen oo karnaa markii si ka dhigno aan sidaan wada arkayno page-ka Abiy Ahmed ayaa xal soo dhigay qoraalkan Itoobiyanka dhalinyarada Itoobiyanka taqaana bal noo fasir oo waxa uu ka hadlayo ee magaran saay hayno fasiraan aan waa beero iyo meel green iyo arimaankaas hadaba inagu ma socono beerihii meel green-tii goobtii waxa ka dhacay weerar cir iyo dhul ah oo ay soo qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed in ka badan 22 kun 22 kun oo kumintii laga bixiyay dhalinyarada Soomaaliyeed shalay xalato safkarashada lagu sii balan waxa ahayd remember 1977 soo xusuuso Abiy Ahmed oo bixay afkarashadii oo inaba caadi ahayn ayaa goobtan ka dhacday aan waxa meesha isku soo urursaday dhamaan aan magaran saay dhalinyarada Soomaaliyeed meel si joogan aan fatiyeysh markan la ilaado waxa uu yiri adisaba waa caasimada saddexaad ee Soomaaliya xaqiiq Itoobiya Soomaali ayaa iskale wayahay mid kale kamid lagu magacaabo Cali Cabdi Ducaale wuxuu yiri Abiy Ahmed I am from Shangani yaani wuxuu ka soo hadlayaa degmada Shangani ee Soomaaliya ee magaran saay ee degmada Soomaaliya wuxuu taagan yahay adisaba xoog baan ku wareeginaaba in mid wax ka dambeeyaan xoog ku wareeran Abiy Ahmed maxaad ka qaban kartaa wayahay shuka aadan guri oo kamid isaguna dhalinyarada ee barxabshid caanka ka oo halkan isaga aad uga salaamay saaxiibkay Reborima Soomaalidu caadi ma aha wallahi buu kuleey halkan wax la soo qaad weerar inaba caadi ahayn waliga iskaarim in leenahay wayahay Mawlid Xasan oo isaga halkan aad uga salaamayo oo dadka beejiga sidaad ka ugu xirin anigu dadka inta badan friendiska noo Facebook oo taqaan dadka friendiska tiimba xagga sala Soomaaliya ma ogtahay kadibna aan wax halka saad dadka asxaabta haydana dhan waxa ka sara jooga aan Mawlid Xasan wuxuu isna remember 1977 soo xasuuso beejka weerar aan inaba caadeen baa lagu soo qaaday wayahay hadaba weerarkii intaas ku istaagay oo Soomaalida hubkay digeen oo markii la soo dhigay ee magaran saay sawirada beeraha 22 kun in ka badan oo kumintii laga bixiyay ayaa magaran saay barta lagu joogmay Abiy Ahmed wuxuu soo dhigay program kaga hadlay markii taraas la galayno xusbiga barwaaqo ee magaran saay uu soo ka tirsan yahay ee magaran saay uu soo gudumiyay ka yahay tan qaldanay ma kala qaanan siyaasad aad uma sii dheereeyay ayaa soo dhigay mowduuc dheer kaga hadlayo
أمريكا الصومالية جرسيسا كوسو رجع لكن إثيوبيان وياي هاي موضوع يوحي على سطح ساعات وحكم إنتقريات تضوا كن يلح بقول أو كن أو قفل أي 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 حكم إنتقري لكن بلانتي شروط الصومالية كبحث عن الله يسكو جدين واحد مقال كيان لا يجلس عارن كومنتي أنا إنما عارن كومنتي حلا توقفي وياي هاي سطح ساعات جديه مقال كي على تضوا كن أو كومنتي يلح بقول أي أو سيمر أيه أن الصومالية هل كان وياك صحوات remember 1977 remember 1977 remember 1977 remember 1977 meel kasta odagii waxa lagu furay tushu shacab la galiyay beejka uu gelin yahay sidoo waagtahay wax laga yaabo muqaalada qaar laga saaro shikeeba hormada Soomaalida ee jigjigi iyo dirdhabay soo dhaaftay way yahay sida halka uga jeedaan aan magaran soo idin wada muuqda meel walba waxa ku qoran calan iyo 1977 ayaa soo dhigay way yahay hadaba iyadoo arintani ay jirto oo magaran halkaan kaga minno waxay goobta ka dhacay waxaan wada soconahay Soomaalidu inay yihiin dad afka iyo adinka ku dagaalama oo magaran sa adiga uu la taga halkii magaran sa ay weerar laga soo qaado waxaan wada soconahay meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ama madaxweynayaasha Soomaalida oo dhan lagu aflagaadeen in loo daato oo weerar inaba caadi ahaan lagu qaado waxaan wada soconahay maalmi ugu dambeeyay in Marooko ay arimahaas jiray kadibna ragii Soomaalida wax u daatay habli reer Marooko sida ka wada warhaysan kadib wax lagu qaaday weerar annaba caadi ahayn aan from Somalia aan magaran saay faarax lagu baasto aan is not faarax lagu baasto aan faarax lagu burbur you can come is magaran saay ingiriis di magaran saay alabaadir tii anuu walba intii yaqaanay wax ku weerar annaba caadi ahayn magaran saay hablihii reer Morocco shab dubar kale way xanaaqayseen kooda war hayno iyaguna rag wixii cadaan ee kasoo horbaxaba rag cadaan ka caawinaya xitaa arkayo laha ma sasichada magaran saay TikTok ta magaran saay oo buuxsamo leh war dadan garan way qoomaan garan way meel ka soo jiray inaan tabliisi Soomaali meel sare ugu lahayn ayay weerar inaba caadi ahayn nin kasta oo faarax oo cadaan i arkaan ayay waxa leeyeen faarax your weight you can go in of faarax lugu baasto without you come in here of magaran saay faarax cadaan ingiriisidi waa weyn wallahi laa bil ishay waa saas meel kasta aad gashato nin cadaan oo marka TikTok tigisho kaaga soo baxo waxaad arkaysaa ingiriisida labaadirta tii taqaanay magaran saddex xaruun isu geeyay inay faarax dafoorans marka Soomaalidu waxa noqon dad awood aad ku leh social media meesha ay doonaan iyaga ay doonin weerar ku qaadana meesha baalaha ka rifa oo waxba u xarin si kastaba ha ahaato magaran saay odagii Abiy Ahmed ha balantii magaran saal iskuuga waa laga soo baxay Soomaalidu waxa iskuugii xaaladda balanku si dhigatay in weerar cid iyo dhulka community lagu qaado kadib beejkaas waa gelgelin yahay bariga ugu dambeeyay focus waxa uu saaran yahay halka ay Ethiopia magaran saa kaftanka dhalinyarada weeyaan si kastaba ha ahaato adu halka commenti ma ka soo bixso oo ma kamid tahay asxaabta intii aan barta commenti ka soo bixay dad commenti ka soo bixay commenti gal laakiin muqaalka laga soo saaray commenti ka soo bixay bal dareen ka gaaray taas soo diibo aad iyo aad badan waxaan sidii saaxiibro kuma haysan jiray joogtaan kale ka bidhaysiina soo dhawaada muqaalka lay garay oo meel dheer gaarsiya aad iyo aad badan waxaan sidii bye bye.